ح خ ل ر س ش halkani waa deegaanka Ceel Magacle iyo Caad Saaran oo ka tirsan degmada Ceelbuu ee gobolka Baran. Waqti dheer ardayda ku nool deegaankaasi waxay waxbarashadooda ku qaadanayeen geedkan hoostiisa iyagoo weheluu noqday dabaysha roobka iyo qorraxda. Hase yeeshee maanta waxaa xukuumadda Soomaaliland oo hoggaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay markii ugu horreysay ka hirgelisay laba iskuul oo ardayda deegaankaasi u bedeli doona geedkii ay waqtiga dheer wax ku baranayeen. Dhismayaasha iskuulladaasi oo haatan laga bilaabay deegaanadaasi ayaa waxa gacanta ku haya isla markaasina dhisaya shirkadda Amira Construction Contracting Company, waxaana ay qayb ka yihiin dhismayaashaasi mashaariic dhowr oo xukuumadda Soomaaliland ugu talagashay gobolka Baran iyo bariga gobolka Sanaaga. Qaar ka mid ah madax dhaqameedka waxgaradka iyo haldoorka deegaankaasi ayaa madaxweynaha Soomaaliland uga mahadceliyey mashaariicdaasi, iyagoona sheegay in wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdirasaaq Cali ayaan uu yahay mas-uulkii ugu horreeyey ee mashaariic noocaas oo kale ah soo gaarsiiyay deegaanada gobolka Baran iyo bariga Sanaaga. Waxaanu mahadcelinaynaa Ilaahay baa mahadle dowladda Soomaaliland, gaar ahaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo na soo gaarsiiyey iskuulka oo ka mid a mashaariicdii ahayd sagaalka oo bariga Sanaag loo soo goonteeyey. Halkani waa sagaalkii meel ka mid a, waa tuulada Caad Saaran. Waanu mahad celinaynaa madaxweynaha, waxaanu kaloo mahad celinaynaa wasiirka Cabdirasaaq Cali Ayaan oo nooga duwan wasiiradii hore, oo aan waxbaba na soo gaarsiin jirin ama magaalooyinkan halka degan wax qabada oo hore oo naga soo gaaray aanay jirin. Wuxuu na soo gaarsiiyey iskuulkii. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa shirkadii qaadatay kontaraaga Amira. Way socotaa shaqadu oo si fiican bay u socotaa, waa aragteen dadkii dhanka roob ka da-ayeen. Halka waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Soomaaliland, mashaariicda uu loo keenay aad buu ugu mahadsan yahay, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa loo yimid mashaariicda iskuul laba maqsin ah iyo laba god, wasiirka cadaaladda Cabdirasaaq Cali Ayaan iyo madaxweynaha Soomaaliland aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa kuna salaabeynaa Muuse Biixi Cabdi. Halkan aanu taaganahay oo muuqaalkeeda la arko oo shaqada ka soo taa muuqato, waa mashaariicihii ay san ay bixiyeen Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah iskuulkii ugu horreeyey oo soo gaara Ceel Magacle. Iskuulkaas oo ardadii iyo macallimiintii iyo waalidiintii ay aad ugu diirsadeen una soo dhow kuna soo dhoweynayaan, shaqaduna way socotaa, si fiican bay u socotaa. Allahumma salli calaa Maxamed. Halkan waxaanu hambalyo uga direynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay naga soo gaareen mashaariicda annagoo ah degmada Ceel Magacle, tuulada Ceel Magacle, oo ka mid ah taariikhaha Baran iyo Ceed. Waxaan hambalyo u direynaa wasiirka Cabdirasaaq Cali Ayaan. Mustafa Cismaan Saalax oo ku hadlayay afka shirkadda dhisaysa ee Amira ayaa faahfaahinka bixiyay qaabka ay u socdaan dhismayaasha dugsiyadaasi. Magaca shirkadda Amira Construction Company oo laba projecti oo iskuul ah deegaanka Ceelbu u soo qaaday. Waxaan joognaa degmada deegaanka la yiraahdo Ceel Magacle iyo sidoo kale Caad Saaran oo aan ka fulinayno mashaariic iskuul ah.
shaqadu way socotaa waxooga dib u dhac ah baa yimi oo week laba week meelaha gaaraya Cabdiraxmaan Ahmed Ilsar Star TV wararka gobolka Sanaag.